Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahin oo shir jiraa'id Muqdisho ku qabtay waxa uu ka hadlay go'aan iyo baaritaan uu sheegay wasaaradda amnigu ay sameysay. Wuxuu afhayeenku sheegay in wasaaradda amnigu ay ogaatay in qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho lacaga canshuur ah ay siiyeen Al-Shabaab isla markaana ay u hoggaansameen amarro ka soo baxay Al-Shabaab. Dhinaca kale, wuxuu digniin u diray dhallinyarada iskale garoomada salaaxyada loo yaqaano ee qaatay amarka Al-Shabaab ee lagu xoreeyo garoomada yaryar ee kubadda cagta ay ku ciyaaraan. Cabdicasiis waxa uu sheegay in cid kasta oo wasaaraddu ay ku heshay inay xiriir lacageed la wadaagtay Al-Shabaab ee taleefoon ama xawaalad lacag u marsiisay la horgeyn doono maxkamadda ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajuglaynta ay u soo dirayaan burcadda aan kor ku soo xusnay waxaa socota baaritaano cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed ay u marsiisay account banki ay ugu subtay ama si toos ay ugu geysay waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana Salxa ee ku yaalla magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhexmarayeen laamaha warbaahinta ee madaxa bannaan ay baahinayeen. Ma ahan waxaan aqbali karno iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in haddana ganacsatadu u hoggaansamaan xanjabaadaha ay u soo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab isla markaana ay baahinayaan laamaha ama warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shaki kuma jiro wararka ay baahinayeen laamaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ujeeddada laga leeyahay in ay tahay inay bixiyaan lacaga baad ah ganacsatadu mid ha ogaadeen iyo warbaahinta madaxa bannaan. Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala cid kasta oo u hoggaansanta inay xirto ama canshuur ka bixiso waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Go'aankan wasaaradda amniga wuxuu soo baxay kadib markii qaar ka mid a garoomada Muqdisho ee kubadda cagta lagu ciyaaro horay loo xiray, taasi oo ay ku macneeyeen dhallinyarada garoomadaas kireysa in Al-Shabaab ay la soo xiriireen lana sheegay in garoomadoodu xiraan. Abshir Muuse.